wuxuu ahaa mid ka mid ah hoggaamiyeyaashii ugu geesisanaa dowladdii salaajiqada, sidoo kalena dhidibada u taagay xukun lagu tiriyo inuu ahaa kii ugu awoodda badnaa ee soo maray mandiqadda. Muhammad Albarsan, hoggaamiye magaciisa oo keliya uu ku filnaa si uu argagax iyo cabsi ugu beero qalbiyada ciidamadii iyo saraakiishii gaalada ee Byzantiniyiinta ahayd, waxaynu u jeednaa hoggaamiyihii la oran jiray Alp Arslan, hoggaamiye la wareegay maamulka saldanad, ku fadhiday dhul yar, sanooyin gudahoodna u beddelay quwaddii Islaam ee ugu xoogganayd xilligaasi, xitaa awood ahaan iyo saanad ahaanba. Waxay ka saameyn badnayd khilaafadii Cabbaasiyiinta oo xilligaasi xukumaysay caalamka Islaamka oo idil. ku soo dhowaada daawadayaal xalqadda koowaad ee barnaamijkeena Ramadaanta, oo aynu ku lafaguri doono shakhsiyaad magacooda ku xardhay baalasha taariikhda Islaamka. Intaynan ka hadlin taariikhda Alp Arslan, marka hore aynu si kooban u dulistaagno taariikhdii dowladdii salaajiqada ee uu ka tirsanaa Alp Arslan. Dowladdii salaajiqada ayaa waxaa yeegleelay qabiilkii la oran jiray Qeynq oo ka tirsanaa qabaailkii loo yaqaanay Oos, oo ah qabaailka ay Turkidu asal ahaan ku abtirsadaan. Qabiilkan ayaa soo galay diinta Islaamka sannadkii 906 miilaadiga, waxaana la oran jiray ninkii hoggaaminayay xilligaasi Saljuuq binu Duqaaq. Magaca ninkan waa meesha uu ka yimid magaca dowladdan loo yaqaanay ee ahaa salaajiqada. Salaajiqada ayaa ku guulaystay inay ka yagleelaan nidaam dowladeed oo aad u adag Khuraasaan iyo qayb ka mid ah bartamaha Eeshiya, gaar ahaana dalalka Uzbekistan, Tajikistan iyo Kazakhistan. Xawaarahan sare ee ay dowladdani isku fidinaysay ayaa ka dhigtay mid ka mid a dowladaha miisaanka ku leh mandiqadda Bariga Dhexe, oo ahayd xilligaasi meel ay ku hardamayeen boqortooyooyin kumanaan sano jiray oo ay ugu horreysay boqortooyadii Byzantiniyiinta. Dowladdii salaajiqada ayaa shaacisay inay yihiin dowlad hoos tagta khilaafadii muslimiinta hoggaaminaysay xilligaasi oo ahayd khilaafadii Cabbaasiyiinta. xukunkii salaajiqada waxaa la wareegay suldaan la oran jiray Tuqrul Beeg. Suldaankan ayaa awood u yeeshay inuu sii siyaadiyo awooddii iyo haybaddii ay lahayd dowladdii salaajiqadu. Wuxuu furtay deegaano hor leh oo ay ka mid ahaayeen dalalka Iiraan iyo Ciraaq, waxaana wixii ka dambeeyey 447 hijriga u bilowday khilaafadii Cabbaasiyiinta casri cusub oo ay noqotay khilaafadaasi mid aan awood badan lahayn. Awoodda badankeedana ay gacanta ku hayeen salaadiintii salaajiqadu. Tuqrul Beeg wuxuu leeliyo dowladdii salaajiqada awoodna u yeesho inuu sii kordhiyo dalalka uu furanayo, ayuu ugu dambayn geeriyooday sannadkii 455 hijriga. Tuqrul kama tegin dhaxal suga beddela oo ma lahayn wiilal uu dhalay, oo xilligaasi xukunku wuxuu ahaa mid ay kala dhaxlaan aabaha iyo wiilkiisu, iyadoo loo doorayo xukunka kan ugu muqdarsan ee ka soo bixi kara. Maadaama uusan ka tegin Tuqrul Beeg dhaxal suga beddela, waxaa curtay khilaaf iyo colaad soo kala dhex gashay carruurtii uu adeerka u ahaa iyo wasiiradii ugu awoodda badnaa dowladdiisa. Laakiin ugu dambayn waxaa awood u yeeshay inuu xukunka qabto Alp Arslan oo uu adeer u ahaa Tuqrul Beeg. Sooyaalkii iyo geesinimadii Alp Arslan ayaa door weyn ka ciyaartay in loo doorto inuu noqdo suldaanka beddelaya adeerkii. Wuxuu ahaa hoggaamiye leh xis hoggaamineed iyo dagaalyahan aan lagu babacdhigi karin saaxadaha dagaalka. Geesinimada uu kala sinnaa walaalkii Suleymaan oo ay xukunka ku loolameen, laakiin Alp Arslan ayaa kaga duwanaa walaalkii Suleymaan inuu lahaa awood hoggaamineed iyo diblomaasiyadeed oo uu ku maamuli karo saldanadii uu adeerkii dhidibada u sii taagay. Sidoo kale, Alp Arslan ayaa ku noolaa deegaanka Khuraasaan oo uu aabihii oo la oran jiray Jari Beeg maamuli jiray, taasoo ka dhigtay mid xilli hore oo noloshiisa ahba awood u yeesha hoggaaminta ciidamadii aabihii. Markii uu dhintay aabihiina, wuxuu noqday amirkii Khuraasaan ka hor intaan loo dooran hoggaaminta dowladdii salaajiqada. Bilowgii ugu horreeyey ee xukunkiisa, Alp Arslan kama uusan magan helin khilaafaad iyo kacdoonno, ha ahaadaan kuwa ay abaabuleen guddoomiyeyaashii deegaanadii hoostegi jiray salaajiqada iyo xitaaba qayb ka mid ah amiiradii salaajiqada oo aan ku qanacsanayn xukunka Alp Arslan
iskuna arkayay inay iyagu mudnaayeen xukunka laakiin Alp Arslan ayaa awood u yeeshay inuu dhamaan dhimiyo dabkii fitnooyinka ee ka holcayay saldanadiisa ilaa sanadkii 463 miilaadiga ay noqotay dowladdii salaashiqada dowladdii ugu baxadda weyneyd uguna awoodda badnayd caalamka islaamka oo idil kadib markii uu ka guuleystay khilaafaadkii iyo amardiidooyinkii gudaha dhammaan gobolladii hoos imaanayeyna uu ka sifeeyey hoggaamiyeyaashii fitnada iyo kala tagga abuurayey Alp Arslan ayaa u jihaystay sidii uu ku soo furan lahaa deegaano iyo gobollo cusub una gaarsiin lahaa diinta islaamka wuxuuna diyaarsaday ku dhowaad 40,000 oo dagaalyahan wuxuuna muddo kooban gudaheed awood u yeeshay inuu ku furto dalalka armeeniya iyo georgiya qaysarkii boqortooyadii byzantiniyiinta ee la odhan jiray roman diogen ayaa garowsaday in salaajiqadu haddii ay sidan ku sii socdaan ay la wareegi doonaan dhulkiisa wuxuu diyaarsaday ciidan aad u tiro iyo sanad badnaa wuxuuna sannadkii 463 hijriga u soo socdaalay dhanka salaajiqada si uu go'doon u geliyo wuxuuna la wareegay magaalada xalab ee haatan ka tirsan dalka siriya laakiin Alp Arslan ayaan ka aamusin duulaankan wuxuuna inankiisii oo la odhan jiray malik shaah u diray sidii uu dib ugu soo furan lahaa magaalada xalab malik shaah wuxuu ku guuleystay inuu dib gacanta ugu dhigo xalab laakiin kuma joogsan xalab balse wuxuu uga sii tallaabay dhinaca shaam isagoo la soo wareegayay dhulal hor leh oo ay horey boqortooyada ruum u haysatay roman diogen ayaa markii uu arkay in lagala wareegay magaaladii uu muddada yar un ka hor qabsaday go'aansaday inuu dagaal iclaamiyo markan yoolka diogen ayaa ahaa inuu si toos ah ula dagaalamo Alp Arslan marka la eego waaqaca iyo tirada ciidamada wuxuu qof walba aaminayay in roman diogen uu xaqiijinayo guul aad u baaxad weyn soona ciribtiri doono salaajiqada maxay yeelay ciidamada uu hoggaaminayo roman waxay tiro ahaan gaarayeen 200,000 oo dagaalyahan halka Alp Arslan ay ciidamadiisu ku dhowaayeen 40,000 oo askari oo keliya Arslan ayaa markii hore isku dayay inuu la xaajoodo oo uu wadahadal la furo roman diogen hase ahaatee roman ayaa ka diiday waxayna taariikhyahanadu sheegeen in jawaabta roman ay ahayd wada xaajoodku wuxuu ka dhici doonaa caasimadaada oo uu la jeeday in caasimadda salaajiqada marka ay gaaladu la wareegaan kadib ay la hadli doonaan Alp Arslan dabcan waxay ku tusinaysaa dhiiranaanta iyo kalsoonida uu roman diogen ku qabay inay guusha iyagu yeelan doonaan laakiin horaa loo yiri war jiraaca karu iman kadib markii uu Alp Arslan garowsaday inay gaalada ka go'an tahay inay dagaalamaan tirabadnidoodana ay kalsooni xaddaaf ah ku qabaan ayuu isna dhinaciisa go'aansaday inuu dagaal isku diyaariyo wuxuu qorsheeyey in maalinta dagaalka lagu beego maalinimada jimcaha gaar ahaanna xilliga lagu jiro salaadda si muslimiinta adduunka oo dhammi ay ugu wada duceeyaan ciidamada islaamka waxaana loo bixiyey dagaalkan dagaalkii malaad kurd Alp Arslan ayaa ku labistay maracad wuxuuna u sheegay ciidamadiisii inay tahay kafantiisa haddii uu dhintana iyada lagu kafmo wuxuuna u sheegay sidoo kale in haddii uu dhinto ay raacaan oo ay ka amar qaataan inankiisii malik shaah wuxuuna u jeediyey khudbad ku beertay ciidankii xamaasad aad u sareysay kadibna waxaa bilowday dagaalkii waxaa u suurta gashay Alp Arslan inuu duulaan degdeg ah ku qaado aagga hore ee ciidankii byzantiniyiinta duulaankan kadiska ah ayaa ka dhigtay ciidamadii gaalada kuwo kala firxada oo isku dhexyaac iyo nidaam darro ay soo dhex gasho Alp Arslan oo ka faa'iideysanaya fowdadan ayaa iyadoo dagaalku uusan wax badanba socon gacanta ku soo dhigay oo soo qafaashay boqorkii byzantiniyiinta ee la odhan jiray roman diogen wuxuuna ahaa boqorkani boqorkii ugu horreeyey ee gaal ah ee uu qafaasho boqor ama hoggaamiye muslim ah qafaalashada boqorkan ayaa kadis ku noqotay xitaa ciidamadii Alp Arslan oo aan filayn inay qafaalan doonaan hoggaamiye horkacaya 200,000 oo dagaalyahan markii uu dhammaaday dagaalkii Alp Arslan ayaa u soo kaxaystay roman diogen caasimadiisii laakiin wuxuu ahaa Alp Arslan siyaasi aragti dheer iyo waayo aragnimo leh wuxuu garowsaday in haddii uu dilo roman diogen uusan waxba ka faa'iidayn xilligaana uusan haysan awood xooggan oo uu ku weerari karo caasimaddii byzantiniyiinta ee qustantiniya oo haatan ah magaalada istanbul sidoo kalena wuxuu xisaabta ku darsaday inay dhici karto in ciidamadii gaarayay 200,000 ee kun ee ku kala cararay dagaalkii malaad kurd ee lagu soo qafaashay roman inay dib isku aruursadaan loona dhiibo hoggaankooda taliye ka xeel dheer kana xeelad wanaagsan roman kadibna ay dib duulaan ugu soo qaadaan muslimiinta haddaba si uu dhammaan waxani oo dhan uga hortago Alp Arslan ayaa go'aansaday inuu sii daayo roman diogen laakiin siidayntiisa wuxuu ku xiray madax furasho gaaraysa 1,000,000 iyo bar lacagta diinaarka loo yaqaano ah
iyo sidoo kale in la sii daayo dhammaan muslimiinta u xiran Byzantiniyiinta iyo arrinta ugu muhiimsan oo ah xabad joojin 50 sano ah. Dabcan Roman Diogen uu yeelay shuruudahan, sidaasi ayaana lagu sii daayay. Alp Arslan ayaan sii nooleyn muddo dheer, balse sannad uun kadib ayuu u dhintay Toorey ama Mindi uu geliyey mid ka mid ah fallagooyinkii ka soo horjeeday xukunkiisa, wuxuuna uga tegay xukunkii dowladdiisa laajiqada inankiisii la oran jiray Malik Shah.